nin meel iska fadhiyo oo xildhibaanaho la yidhi maanaad caayaysaa oo feer lagu bilaabay wallaahi way adkaanaysaa siduu adkaystaa. Xoghayaha xiriirka golayaasha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wicid mudane Yaasiin Cabdillaahi Xaashi ayaa ugu baaqay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee haatan jooga inay bulshada la wadaagaan wixii uu qabsoomay muddadii ay xilka hayeen ee sanadka ahayd iyo sidoo kale qorshayaasha ay hiigsanayaanba. Xoghayaha ayaa si gaar ah golaha wakiilada uga digay inay caadaystaan xiisadda dagaal ee golahaasi uu wajahayay marar kala duwan, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaan maanta hooladay inaan halkan laba kelmadood ka idhaahdo, labada kelmadood oo khuseeya golayaashii iyo xildhibaanadii uu maanta sanadkii u buuxsamay ee bulshada reer Soomaaliland 23 May 2022 ay soo toorteen. Maantana waxaynu maraynaa 4 June 2022 sanadba idiin dhammaaday. Anigoo ku hadlaya afka xogayaha xiriirka golayaasha qaranka ee xisbiga Wicid, waxaa muhiim ah inaynu dib u milicsanno war maxaa sanadkaa u soo qabateen ummaddii iyo bulshadii idin soo dooratay. Golayaasha deegaanka ee dalka oo dhan, maayarrada, maayar xigeenada, xogayayaasha, golayaasha deegaanka, inkastoo aad iyo aad ay u muuqato inaad wax fara badan qabateen oo ishu ay macalin tahay oo degmo weliba degmadii kale la tartamayso, haddana waxaa laydinka fadhiyaa inaad bulshadii idin dooratay soo hor fadhiisataan, haddaadtihiin maayaradii iyo maayar ku-xigeenadii iyo golayaashii deegaankaba oo aa u soo bandhigtaan sannadkii tegey waxaasaanu idiin qabannay, waxaasaa naga qabyoobay, waxaasaanu sannadka soo socda idiin qabanaynaa ayaa horta idinka laydinka fadhiyaa oo waajibna idinku ah, ummadduna idinkula xisaabtamaysaa, annaguna ka mas-uuliyad ahaan xafiiska xidhiirka iyo golayaasha ee xisbiga Wicid ay tahay waajibkayga inaan idinkula xisaabtanno, bulshadana aan u soo bandhigno. Qodobkayga labaad waxa weeyaan waa golayaashii baarlamaanka, golihii wakiilada ee lasoo doortay. Maxaa idiin qabsoomay? Imise xeer baad sanadkaa dhammaaday ee idiin dhammaaday aad ansixiseen? Maxaa ummadda wax kala qabateen? Ayaa idinka laydinka fadhiyaa. Maantana waad dagaalanteen sida maaragtay la arkayo, ma waxa ku dhammaysanaysaan sanadkii hore dagaal iyo inaad si musaaracada iyo feertanka gudihiina ka dhex ayaad ummaddii u soo bandhigteen oo u qabateen oo sanadkaasi nagaga dhammaaday. Sanadka dambena musaaracadeedii baa la sugayaa. Maxaa ummadda u qabateen? Maxaa xeer ansixiseen? Marka laga yimaado miisaaniyadda qaranka oo si fiican dib ugu noqoteen oo ciidamadii qaranka wixii intaad kusoo celceliseen ciidankii qaranka 300% ka dhigteen halkii aad u kordhiseen iyo degmooyin aad dalacsiiseen, labadaaba waa laydiin hayaa. Xeerarka asoo aad ansixiseen waa imise xeer baad ansixiseen? Bal waxa xeer ansixiseen baa laydinka fadhiyaa inaad ummadda u soo bandhigtaan iyo inay ujeeddadiina iyo hadafkiidii kale laydiin doortay ay tahay inaa musaaraca iyo dagaal dhexdiina uuna aad golaha dhexdiisii ka samaysaan oo dadkii idin soo doortay niyad jabisaan oo caalamkii niyad jabisaan oo hooyada tamaandhada la fadhida geedka hoosteeda ee idin soo doortay cadceedda maalin dhan idiin taagnayd inay maalin walba maqashay namadii dhallinyarta ahaa ee la doortay golaha dhexdiisii bay ku dagaalameen, idinkana sumcad darreed ku tahay, waddankana sumcad darreed ku tahay, xaaladda wadda ku jirana waa ogtihiin. Marka waxaa laydinka codsanayaa idinkana inaad dhaqanka noocaas ee dagaalkaana bedeshaan, sida dadku idinku hanwan yihiinna aa u soo jeedsataan, ummadda wax u qabataan, waxa u qabanaysaana u soo bandhigtaan. Geesta kale xoghaye Yaasiin Cabdillaahi Xaashi oo hadalkiisa sii wadaa ayaa daadifeeyey weydiino u dhignaa in mas-uuliyadda gacanka hadalladii ugu dambeeyey ee golahaasi ka dhacay ay xudun u ahaayeen xildhibaanada mucaaradka ahi. Wallaahi maya walaal, anigu fikirkaa ma qabo, xisbi ahaanna ma qabno. Waa sax oo labada xisbi waxay isku baxaysteen, waxa weeyaan waa koalishanka u sameeyey golayaashii shirgudoonkii la dooranayay, waa inay ku guuleysteen. Run markaad ka eegtana, marka aqlabiyadda la eego iyagaa u fara badan oo ma garanaysaa sanadkan, dee jawaabta ummaddu ay bixisay tahay inay doorteen maaratay xildhibaano badan oo mucaaradka ah. Laakiin adaan kugu soo celinaya, miyay jiraan xildhibaano mucaarad ah ama inta jirta hadda way yar tahay? Rag fara badan oo mucaaradaad arkaysaayo oo ma garanaysaa dhinaca kaleba hawsha u wada, ma garanaysaa? Marka taa iyaga si personal iyunba iyaga akhlaaqdooda ugu xidhan tahay, ma garanaysaa? Khilaafka dhexdooda ah maaha wax xisbiyadu ay soo abaabulayaan, waa wax iyaga shaksiyan dhexdooda weeyaan. Taas waa tahay. Haddii aan ku soo dhawaano xisbiga Wicid gaar ahaan aad ka soo jeedo, xildhibaan ka tirsan mas-uuliyiintiisana ka mid ah ayaa marar badan xudun u ahaa dagaaladii iyo khilaafyadii golaha ka dhacay. Arrintaasi ka kalo ahaan ma isku dayday inaad xalisaan amaba wax gacan ama ka geysateen? Wallaahi kulli waajibka saaran dee xisbiga waxa weeyaan inuu xildhibaanadiisa maaragtay wixii iyaga dhankooda ka socda waa waajibo, waa lala hadlaa. Laakiin
ما أوران كانوا حدّم بيوجهين كل كل صوت هاي كبلام يسمعها دنيا الفيرة يا سو مركّب فردي فرد لقو بلامي تو كتشوابي يا مركّب طلقات كيدا إني يشانو إني كتشوابي مبارح قول أنا نكون رهنا لكن ما أوران كريجا حدّنا ها إن نت بدنا مركّب يكتوت إن وحول سوا وحلا جوهري سق دجالو سق حجيس مارت لقى جوهري يوم بتحسب عشرتي ونن مالس كفردي يا أوح اللي بعنا خال يدي وما ناد عايز أو فرد لقو بلامي والله هو ويدوي أتقانه تصدوه أتقسته لكن أنا وحمر بكون بوريني نين النقطان ضد القاد لي مادة واللهم صل على محمد إمارتي هنكي دي يوم مجلس ميسان كي دي أظن ما يشاعي المر بكرة تلينا هي اللي حل معنا ذاك القرن كوردن بقى وخذير قوله به ورر كلا أنت في كسمالي جي سي بي تي في